madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada oslo kulan gaar a kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka norway oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wasiirka arrimaha dibadda norway la wadaagay dhinacyada amniga siyaasadda iyo la dagaalanka al-shabaab sida hadalka loo dhigay wasiirka arrimaha dibadda norway ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisu ay ballan qaadayso in ay soomaaliya ka gacansiinayso dhinacyada kala duwan ee amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada oslo wasiirka arrimaha dibadda ee norway kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qeybgalaysa madasha oslo ee dowladda norway iyo afrika u dhaxaysa وحانا دي ردة اللغو ساري يا آريما هلا حريرا دينا عامنiga اي انترنت بلاس وا اذيك اي معاميشو كيه لي انترنت فايبر اه او حواريه سويا هاي سكن اي نلا سعودان رسيفر اي كجران انكبادان افر كون او كنال يبقو لال دقيقاده او <applause> اه كو هاد البلاجه